madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhageystay warbixinta iyo cabashooyinka ay bulshada u soo gudbiyeen gudiyada ay dhawaan xukuumadu u kala dirtay gobolada iyo degmooyinka deegaanka munaasibadu soo diyaariyay xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu abaalmarinayo cashuur bixiyayaasha hormoodka deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsantay madasha kulamada garaad Maxamed Dool munaasibadan waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar wasiirka wasaaradda dakhliga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Umar Wacaylana Nuguse komishinerka komishinka jibriga dalka mudane Dhabala Qabata masuuliyiin cashuur bixiyayaal iyo marti sharafka madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Umar Sahle Warqa Sawdhe ayaa booqatay carwada beeraha iyo sayniska laga furay madxafka sayniska dhowr toddobaad ayaa laga joogaa markuu soo baxay bandhigga caalamiga ee beeraha ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha oo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyaduna hal ku dhig looga dhigay from lab to harvest السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي هبون دلهانتين بضاوض يالميل كستو أدكا جوكتان دافا عالمكا وحنا نقلا سعودة تلفزيون كديغان كاسو مالي دي أسار تي في داوض يالكسو دوادة قدهان بغور وحينا سو غاري حالة منتين ورينا ورك واحد ديار دين كواني قوهنا خليفة قضب بدا وركو هو وينا داوان دون تانا وحي كلي كوميشنر كحيانكا كوميشنكا بوليسكا دولة ديغانكا صوماليدا رداد كوميشنر علي عبد الجبار وحفيزكي سوريسي كوسي اسار تي في ايا فرين اذاق ادري دادكا شروضي ياشي دوني ياني بلشادا يسكو لفتان تاسنا اي تاي ريابيانون سور تاقلينين لن عكلا كوميشنر كحيانكا ايا حسي دادكا كوها داقيا عيدا مدى ديغانكا والا كالا ديري ادبات امني ابو ريا ان ايسان او سور تاقلين حسر ذا هاي وضان يودا اوود عيدا ايا مد شرعبا لغا هور تاقي دونو سيدو كلنا حدو دها ديغانكا يتاقو دها بسيدي هرسيكا اذاق لو سوغا يو نبت قليا دا بولشادا xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Godayaha ayaa ardayda fasalka 12aad ka qaaday imtixaanka tijaaba oo lagu xaqiijinayo heerkooda aqooneed imtixaankan ayaa laga qaaday ardayda fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2015ka suu gogol xaar ugu noqday imtixaanka rasmiga ee heer qaran ee dhawaan laga qaadi doono ardayda dalalka Iran iyo Belgium ayaa isweydaarsaday maxaabiis kadib markay dawladda Oman u kala dab qaaday Iran ayaa sii deysay nin ahaa shaqaale arrimaha gargaarka u dhashay dalka Belgium iyadoo taas beddelkeedana ay Belgium sii deysay diblomaasi u dhashay dalka Iran intaas waa qodobada wararka ugu waaweyn qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garoob marka la isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan aan ku bilowno ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhageystay warbixinta iyo cabashooyinka ay bulshada u soo gudbiyeen gudiyada ay dhawaan xukuumadu u kala dirtay gobolada iyo degmooyinka deegaanka dhanka kale munaasabadu soo diyaariyay xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu abaalmarinayay cashuur bixiyayaasha hormoodka deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsantay madasha kulamada garaad Maxamed Dool munaasabad daabal marintani oo ka qabsantay madasha kulamada ee garaad Maxamed Dool una soo diyaariyay xafiiska dakhliga dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar wasiirka wasaaradda dakhliga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Marwa Aynaalam Nuguse komishinerka komishinka jibriga dalka mudane Dhabala Qabata masuuliyiin cashuur bixiyayaal iyo marti sharaf kale dafurka ololaha u hoggaansanaanta canshuurta iyo abaalmarinta canshuur bixiyayaasha hormuudka ah oo halku dhag looga dhigay dakhligu waa sharafta dalka ayaa abaalmarinno kala duwan lagu siiyay canshuur bixiyayaasha kasoo dhalaalay waajibaadkooda ee la yimid dadaalka dheeriga ah si haboon u bixiyay dakhliga canshuurta iyo sidoo kale xarumaha dawladda iyo kuwa aan dawliga ahayn madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo madashan ka hadlay ayaa canshuur bixiyayaasha hormuudka ah uga mahadnaqay kaalinta ay ka qaateen horumarka deegaankooda iyo sida wanaagsan ee ay u guteen waajibaadka saarnaa waxaan aad idin ka mahadnaqayaa gaar ahaan canshuur bixiyayaasha kaalinta aad ka ciyaarteen horumarka iyo amniga deegaanka idinku oo maanta abaalmarintani ay tahay aqoonsi
لكن وحنت عكبر رهنتين أد مدنتين كادي أد يعني يكون معنا قيادة مانتين أهمية عنشورها يدخلجو وأمد مارة السيالة كردون لوجه هذلي مركز الصوت كوبان النقاط هيسا دولتني ممتشرتو هدي عنشورة نشر وحد دولت لوي هاي وعنشورته دولتني بدونا أنت إلا أكتر يهرك جالسنت هاي وحلقو عبرا أود أقول هذا عنشورة هاي نورس مركز يو تالق الدولة يهون تدلهان يدعانا هم با وحنا مثلا هاي إن دلال في يعني حاجة وكتشره لكن هل كل لبها هنا إلا جارو وحبه نقولي نقدر مين مركز أهمية أساساً وجنهاي طبعاً كسر كهرسي ديجان كسبدل كهذا دعي إلا طبعاً ده سجال بليون أدو سو كدوات كوية توم بليون العجبة الأوروري مركز سنة كان دمادو وحنرشين إن العجلة سجال لا تم بليونه إلا أوروري أفرت سنة يبركي سبدلكو وشري لكن مركز الله هو دخل عن أوروري كرني وحلاقة يابا إن يوري كهاسيسو أنت الله بعنا أساس منطقة السامين تونا كوي عن تونا هدي عليه ده dadal fiican ba ka jira laakiin kuma dhadhowin maynaan gaarin capacity-gii loo baahnaa waayo degmagaalo walba daraasad laga sameeyay hordhac iyo waxa sheegayaan dakhliga la ururiyo ama degmooyinka in ku ka badan la ururin karo marka waxaan rajaynayaa inaan hawsha u guntano dhamaantiin dakhli dadka maanta halkan lagu abaalmariyay kola waa dakhli bixiyaal iyo garanaysa ka soo dhalaalay kaalintoodi kola waa dad dakhli dib ugu noqonayo way amni goodi iyo ganacsi goodi iyo adeeg goodi waxa oo dhan dib ugu noqonaya marka taa inaan ogaano oo xog saarno sida marka loo abaalmarinayo kuwan dakhligooda ka soo dhalaalay in iyadana waxa ay mudnaayeen la mariyo kuwa dakhliga muxuu ahaay jaraya ama aan maartay bixinayn ama sagsaagaya halkaana in maartay iyadana dadaalkii laga muujiyo ayaan maartay insha Allah sameyn doonaa hadii la yiraahdo سيدتكو أي مواطن كافي عنا يدخل بحيني أنا أبا مرين وهلو كي أن بحينين دومانا يانا غابتي دو أمرو مركي تاسم كسوكو بلا ودنا سنتي وزيرك وزارة الدخل جمهورية الديمقراطية فدرال كيتوبيا مروينا لم نقوسه وصيدو وكل مناسبة دانيك هذا شيء أي وحاية تري قبر يهاجراتشن هلو نانا يتل موتشاتشن هلو ماساكيا مساريانو دخلوا وهب كهر جلين ترية ذو ودن كنا دخل بحياة شنو أنت عشاق عبور سميان أو أي شقيان أو أي وحبور سميان أي سدي ودن كنا هو يه أي نقول نال هين أو نتشعل نال هين أي سوحش مله إنه تسان ورورن تدخل يا أي أحسدي ودن كنا ميل ونكسن واستعجلها تاسو على هير كل دون وحين إنه قباهن تعيش قويم بدن ستاسو لو هر جلينا هين بوشدين هاي كهستان قوم في عن وحنا لو shaqooyin wanaagsan oo hadda aan sii xoojineyno waxaanu u baahanahay wada shaqeyn furfurcoon iyo samir bulshadeenu inay dakhliga u bixiyaan si xushmad ku dheehantahay ka soo inay waajib tahay waa mid kor u qaadaysa dhaqaalaha iyo kobaca wadankeena dhaqdhaqaaqa ganacsiga sharci darada ah waa mid loo baahan yahay in bulshadu si adag uga soo horjeedsato waxaanu sameynaa arrimo aan bulshada ku fahansiinayno dhibaatada ganacsiga sharci darada ah madaxweynaha iyo marti sharafta ruuyin iyo mudanayaal maanta 3 sano ka hor markii aan jigjiga imaaday isbeddelka horumarineed ee ka muuqda waa mid aad loo tacajibo taasina waa mid uu door weyn ku leeyahay dakhliga aad idinku bixiseen waxaana jecelahay inaan idinku mahadceliyo sidaad u jeceshihiin inaad wadanka iyo magaalada wax uga bedeshaan mudane Cabdi Axiis Axmed wasiirka xafiiska dakhliga deegaanka Soomaalida ayaa geystiisa xusay ahmiyadda ay munaasabadani leedahay 2000 laga bilaabo ilaa 2019kii waxa xafiiska dakhliga uu soo ururiyay 12 bilyan 2019kii ilaa 2006kii xafiiska dakhliga uu soo ururiyay 26 bilyan farq u dhaxeeya intaasi waa 15 bilyan mudanayaal iyo marwooyin 2019kii waxa dakhligaano qorsheysnaa inaan soo ururino 9 bilyan 12 bilood ee la soo dhaafay waxaanu soo ururinay 7.6 bilyan la barka la barbar dhigo qorshahani qorshihii sanadkii la soo dhaafay wuxuu dheer yahay 2 bilyan oo bir taas oo dhiganta boqolkiiba 30 iyo
لح برسنت مدن يالي مروين حفيزك وحوهير قليي نظامك إي تاكسيك تاس أو سهل ساعة عشور بحياشة إن أي عشور سفضوط أي كوب حيان وحاك لا حفيزك دخلق وكود دالي إن أو كهير قليي ديغانك لحذن إي اللح حارومات أو لغدوان قليو عشور بحياشة وحاك لا حفيزك وكود دالي إن النظام كوعي جلين تكره قادو إسلام أركانا عشور بحياش فهم كوجا أقانات عشورات أي كقطان فهم بوحة وحكلا حفيز كدخله وددال ديري جليه سدي الله سو أورين لها دخل ديري أو ميزانية تباهية ذات أي سنة ميزانية كجيرته وكذا طبعاً مدن يال يمر وين وحكلا هل كان أن النجا عدينا إن أنو عشور بحياش هرموت كا عشور تصدي لوجو بحنا أو بحية إن النمانت عشور بحيال ترد وايدن تهاي كنتن عشور بحية وديجان كهرموز واللحد معمول مقالة لقى صاحلي إيو حفيز كدخل جي هير ديجان تاس أو كديجا سا ديجان كنو إن أو نقضه ديجان كي لبات أو وقت حاضر كان أبل مرينتا بحية وحكله حفيز كيو كود دالي سنة ميزانية كان إن ديجان كلاجي هير قليو aan ololaha wacyi gelinta ee dalka laga hirgeliyay ee ra'iisul wasaaruhu u furay isla markaana madaxweynaha deegaanka mudane mustafa maxamed umar oo ka qayb galay ee wasiirada dakhliga ee dalku ay ka mid ahayd kaas oo loo yaqaan ama loo magac bixiyay ololaha wacyi gelinta oo hoggaansanaanta cashuurta iyo sharciyada jabriga oo lagu magac daray in cashuurta la bixiyo waxay sharaf u tahay muwaadiniinta cashuur bixiyasha waxa kale ee deegaankeena daraasad aanu ka hirgelinay in awoodda dakhli ururineed ee deegaanka la ogaado isla markaana uu noqdo deegaankeenu mid baahida dhabta ama taxi gaabka jira la xaqiijin karo oo mid ku saleysan nidaam cilmi ah oo daraasada isla markaana annu xaqiijino dakhligii uu soo saaray dhaqaaleheenu la soo ururiyo si taasi looga dhaqan galiyo waxaanu heshiis la galnay Ethiopian Economic Association oo daraasadkii awoodda dakhli ururineed ee deegaanka noo sameynaya inta marka aan ka gudbo waxaan in halkani ka xafiisan annu ku dadaalana wixii sanad miisaaniyadkan ka dambeeya sidii loo soo ururin lahaa تخلق دقالها ديغان كينو سوسارو عشر بحياشي لابال مريه ورئيس سي اس ار تي في هيا شيغني كو فرح سنين دي رجلنت اي حكومه دو سميس وحا مهد وين لو فرحد وين نوع ان شقدي انو قبناي او شقدنا دي اهيد او انا هين مغرنيسا واحد لا شكر على الواجب او بخند دخلغا وحا وين قف كسو موادنا وح سارنا اي تهي ان لو امر مريو نو لو مهد عليو نو لو تلماما ان انو نهي هرميدكي ديغانكا waxaan ku idhaahday bixinta ama ururinta dakhliga inaannu nahay oo sida fiican dakhliga uga soo baxay taas ayaa farxad weyn noo ah waadana waanu siilba jibaareynaa insha Allah waanu dhirigelin bay tan noo noqonaysa waxaan aad ugu mahadcelinaynaa masuuliyiinta iyo madaxdii nagu abaal mariyay arrin kaalmahaas aanu anagu waxaan ku idhaahday shaqadanadii ahayd aanu qabsanay waxaan wakiilkaa shirkadda 57 ka waxaan lagu abaal mariyay laba biladood iyo maxaa la baashana laba maxaa la baa iyo labada salaan u sheegay ان شركه 571 chat ayaan wakiilka ah in laba nooc aanay wax lagu abaal mariyay iyo in laba biladood adiyad baan faraxsanahay maanta in waxaan leenahay halka ka sii wadaan dakhligana dadkan dakhli wax lagu abaal mariyay dakhligi aan soo xareynay ayaa la noo ayaa abaal marinta silnisi maanta nagu yoomki wax soo xareynay u yaraan 250 kun beerday markay ugu yarta ilaa 300 dow dhaxaysa in deela soo xareynay shirkada chat 571 marka taas abaal marinteedna maanta la nasiye tiyoolo noogu abaal marinayo dadka kale waxaan oran lahaa ku dakhliga lumiya war sidaa la idin abaal mariyo wadankiina iyo caruurtiisana wax loogu qabtay dakhliga soo xiray xafiiska golaha xildhibaanada dawlad deegaanka Soomaalida iyo jaamacadda Jigjiga ayaa kala saxiixday heshiis ay iskaga kaashanayaan dhinaca daraasadka kobcinta awooda qaab dhismeedka xafiiska iyo waafaqsanaanka hanaanka shaqo faalo murtaas ku saabsan sudeegi wariyahayga Khadar Maxamed golaha xildhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida iyo jaamacadda Jigjiga ayaa kala saxiixday heshiis ay iska kaashanayaan dhinacyada daraasadka kobcinta awooda
قبل اسمیت که حفیز که یه وافق سنانتا حنان کشقو. هشیز کن آینه کلاسه دینا فاین که گلاها حلبانه دا دولده دیگان که سومالی دا مرویان عبدی مدحوینه ها جامعه دا جگجگه دکتر بشیر عبداللهی ایو مزولین کلی و حفیز که ایو جامعه دا. کسا که ویسکاشیگه گود مزولین تا لبادا دینا ایا کلاسه دی هشیز سی علمی سن لوگو سو قیمین ایو أبشقات كي هرقل كإنك بدن طبن بيان أو خريوان سيحيي قولها حل لبان ندا دولة ديغان كسو مالدو وانا كاني أغاسن كدراسات كي باهين تشروع دا عرشكور محمد علي وفافاهين ديراد نغسيي هشي سيداني ما انت واحد عاي هشيس تاريخيا أو دحمري جامعة تجيجيجا إيا حفيسة قولها بارلمانك هشيس كاسي لابا قيبا بخلق سابسانا كو ميدوحوها MOU يعني إسكاشي قوي أو جامعات إيه هاد تكتي برمو كايكا ودا شقيني يعني لنا اعتراسات لنا institutional capacity evaluation قابل اسمي اتخان برمو كوا سيدي كو إفاكتي فامي يهي أو جددا برمو كلو أساسين يهي جارسين كرا سيدو شقايا وحاسبا قيمين علمي سن scientific evaluation لغو سمينا يا أو إسكاشي قوي أو فرسان شقيني مدنا واهشيس specific أو غارة أو حفيس إيه جامعات ودا كلان أو هشيس قوي كتا حي هشيس كا إسبيسيكي وامت لابا بلاس سعانيا وحانا لغو يهي ليغال أوديت وحيرا ليغال أوديت وحويا حسابات كوال قيمة يا حسابات كوال بارسما شروع يوال باريا شروع لحيو أفر إيا سطن بيان بان صوحلنا إن ليغال أوديت لغو سمي لكن وقت كاين سنة وحانا سلا قادم لابي إيا تون بيان إن ددن لابا بلاس أه لغو سو قيمة يو لابي تون كا بيان وحلا قيمة يا كو شرعي لا سو ساري بلشدي مل كارسيي شرعي لا سو ساري ريجوليشن دي وشيغي هايت فينت مي سو سارتي اوامرتي مي سو سارتي شرعي دي ما لاكو دقميا ما هي اسبدلي كانين ما هي بلشدو كانين دباتدي لو انسيي شروع دني ما هي كقبتين مش شرعي دي ميل بالس كدغي ماركاسي ليغال اوديت ما دام بارلمانكو اوتي ساي كميت هاي ان طبا غلو شروعي طبا غيري او سو قيميو طبا غلو شروعي لا انسيي ده توكل که گویی دوست سامانی و این علم کفر دیگه، سنتیفیک وان و حال ساسی وان چامعه تو کاشن مرکه اوجیتوی که چامعه تو اساسا تنها و این ایت حق بلشده درسات که کاوسا اسپورت نان میشیم، لکی مدام پارلمان که هوگامین تیمیگر استان هایی که کو انتهای این لحیل و پارلمان سپلا با اشکه یا ایالا ابو رحیلیت اتاق و اسپورت یا چامعه تانی یا اینستیشکنی مرکا اون بی اینستیشکن هگایی کرده عرقتی کم هگایی کرده و علم اینستیشکن قصه میکرده مرکا این درست علمی لس کاشده شروع راسی نه ایگم دیدن لباد بلاد ایکه هری پارلم کلابیه تون که بیان لساقی میو مرکا چما عدنو حیبلان قاطع این دیدن لباد بلاد هست هشیس کنه وسیس حنتونا مدام وقت ویری های ایال لبیه تون کم بیان لحشی لکین وسحنتونا عرض کم کاس وحنا نکنی کو اینه اتکاتو ای حوجیستو کشکین تشرعه یا آن اینستیتیوشنی دو کوب برای رکسن آن این واتیوات که سریعه ای آن اینها هد که دو بیم شرعی این تلاش تا و عیمال اسکن دیگه شرعی آن بلشدی لگارسی و حکمی کاسی این لعابوره نیام بلشده شعب کلکو گارسی نیو و حابوری این هتی شروع راسی اقامت لیه این لحیرا شروع سوشو اقتصادی سطحی که دیگه خلاص چند قاده این ل این لصو صار آن اقامتی شروع تا کجی هتی این شروع راسی این کو بلشده لا حالتو ده كتشوه يولا چان قاضيه إن لا بدلو مركاسي overall outcome كونحو نقوني براروك الشرعي شعب كونو إنو كردو إسلام مركانا سرينتا شرعي يقو تقنك شرعي إتيقانك يقو كبراروك سنانتا مسلوم تشروح إنو حسك بدلان رجينينا گودیه ده چوکت ده گلها حلبانه ده دیگان که هیامر کوچه رئیس هوری مدبولش ده قیبه هد کلا دوان سه وحوج ویدیانه دیگ بحنت حفیظیه ده یه دبگل ده ای حلبانه دو صمیان گودیه هیانه وجو ور بحیه قاب که یه دبگل آن دیگه ده یه تبرش ده شعب که اسلام مرکانه ول حساب تمن لامه های ده هد دولگی یکو آن دولگی آهیم با انتیرش وجو مهم سن برلمان که آسد ده قیبات کو واشر عدجین کرچوکتین یا وکیلش ده شعب که صدح لاتير يا أم يمسن شو قوين كأم مدن البرلمان كقابنا يكمل ده وأما حي البرلمان محو قبطة شو قوين كقبطة محيين سنسو شجنة صدح لاش قو أيو قبطة قابكو قبطة محان أنا جنوا قبسومي وحاسودم وانسليه جينا كو دين عشر عدجين تمر كلا أجو وحوصو سارة شروع يدي يعني دام يدي لغوها قلها ديغانك أيو سو سارا وانسحيا سو ساريس نوليه هاي وبارلمك شرعي وعورين كرا
sharciiga la soo uriyay hay'adda fulinta soo saartayna waan sixin kara qodobka labaad waa kormeer iyo dabagal aan wixii hay'adda dawladda hay'adda fulinta qabanayso inuu ku sameeyo kor joogteyn dhameystiran oversight inuu ku sameeyo qodobka saddexaad waa matalad aynu shacabkii soo doortay la kulmo hadda markaan eegno wadanadan noo dhow xafiis hadda ingiriiska oo kale ita kiniyadan xitaa dhow markaan eegno xafiisyaha uga furan goobihii dadka laga soo doorto oo shacabkii si joogta ugu la kulmaan marka mataladuna waa saas oo kale ita iminka magaalada jigjiga waxaa jira oo qofku aanu Itoobiyaan ku nahay oo baasaboorka dhibabka ugu badan ee baasaboorka xildhibaanadeedii baa tihiin waad ka warqabtaan waad nalada joogtaan waa caasimadii aanu magaaladan deganahay weli waxaan daba socdaa muddo laba sano broseska aan marno mustawaqiyaha dhalashada dhalashada u yarba waxa loo soo samaystaa waraaqo gaalnabadgelyo oo degmadaadii ay soo qaadato waa dhalashada caadiga ah ila sharciyadii soo buuxsan waxay nagu qaadataa ugu yaraan lix bilood hadaanan dambaabin lixda bilood markaan tagnay la soo dhejiyana waa laga jaraa lama kulanno awood uma lihiin inaan qaadano baasaboor haddana 24 saac waa la qaataa baasaboorka oo wuu socdaa waa la qaataa ciidan ku cabanna ma hayno xildhibaanada si badheer cad maxay uga hadli waayeen inay kaamirada soo fariistaan shacabku wuxuu u baahan yihiin maxaase diiday inay xoogga saar waayeen dumarka iyo caruurta inay ka hadlaan arrimaha haysta iyo dhibaatooyinka farabadan inay xoogya ku qortaan warqadahooda muhiimka ana aynay u dul saaraan muhiimadda ugu weyna ay saaraan dumarka iyo caruurta aad baad mahadsantiin waxaa jirta qayladhaan taamanaysa arrimaha qowmiga ah ee masiiriga qayladhaantaas oo ka soo yeedhay macadka daraasaadka Itoobiya arrinta matalaada ay soo gelayso ka baarlamaanti ahaan ma dhaqankeennii hore ahaa 100% waan ansixinay waa inooga qorshaysan mise waxaad ka qabtaan wax inooga qorshaysan baa jira oo arrimaha noocaasa shacabka aad kula wadaagaysaan dareen ahaan aad ku muujinaysaan arrinta baasaboorka dhibaato way ka jirtaa waa run baasaboorku brosiska iyo habka uu maro waad ogtihiin horta awoodda baasaboor bixinta waxaa iska leh federaalka deegaanku ma laha inaad ogtihiin ka warmaayo hay-ad federaal baa bixisa inagu deegaan ahaan waxaan leenahay fududayn marka baasaboorku hay-adda federaalka halka way joogtaa wada shaqeyn baa naga dhexaysa hay-adda federaalka si toosa nooma hoos timaado laakiin si dadban iyo hay-addaas nooma hoos timaada hay-addaas waxaa si dadban hoos timaadaa xafiiska nabadgelyada xafiiska nabadgelyaduna wuxuu hoos timaadaa xafiiska baarlamaanka marka wada shaqeynta ka dhexaysa hay-addaas baasaboorka xisa iyo hay-adda nabadgelyada iyo baarlamaanku aad buu u fiican yahay ma xuma baasaboorka bixintiisa dhibaatooyin badan baa ka jirto oo dadku aada baa loo raadiyaa haddaad tagto maalmaha sabti iyo axadda ee la bixinayo haddaad tagto kuyuga iyo dadka qaadashadiisa baasaboorka keliya inaga ma ahee dadka imanaya xuduudaha kasoo tallaabaya ayaa laftooda jecelna baasaboorka qaataan marka wuxuu adkaanayaa waxay adkaanaysaa in layidhaha baasaboorka si loo kontroolo waxay xataa saameynaysaa muwaadiniintii muwaadiniintii bay saameynaysaa xataa oo adkeyntii la adkeynayo mustawaqiha lagu adkeeyo in dhalashadii lagu adkeeyo in brosojirka baasaboorka lagu bixinayo lagu adkeeyo yaa imanaysa laakiin anagu ka xildhibaan ahaan waan la tacalnaa ciddii noo soo cabatay ee noo timaada ee tirada baasaboorkana dhibaata noo timaada waanu kala hadalaa xafiiska nabadgelyada waan tagnaa waan u fudaynaa dad badan oon u fudaynin uga jirtaa iyagana shirar baan la galaa waan ka wareysanaa riboortiyada noo keenaan marka waan waxaan ka qaban karo dhan waan ku qabanaa wixii cabashada qabtana waad noo iman kartaa xafiiska baarlamaanka la soo xeeli kartaa ka nabadgelyada la soo xeeli kartaa waxaan rajeynayaa inaad baasaboorkaaga heli doonto insha allah haduu ilaahay ilaado su-aal qeyla dhaan baa soo yeedhiso oo hartaabanaysa arrimaha qoomigii oo rabay maanta inaan ka hadalo dee daraasada aad sheegayso waxaa sameeyey macad baa sameeyey tinki tanker wuxuu sameeyey buu ahaa daraasadu markuu qofku sameeyana waxay ku xidhan tahay kolba methodologiga uu raacay iyo qaabka uu daatada ku soo urursaday ma saxbaa mise ma aha waa la jaalaansi garan karaa annaga daraasadaasi nama hore ma noomanaya manin daraasadaasina mid dowladda afkeedu ka hadlaysana maaha mid sharciyana ma aha mid nidaam ahoo wadda kasoo gaadhayna ma aha walaakin waa daraasad ay shakhsiyaad sameeyeen baa la sheegayaa daraasadaas markay timaado seed uga jawaabaysaan inaad nawadiso ahayd taasna dee xisbiga b b iyo baarlamankiisuba mowqifkooda uu cad yahay nidaamka federaalism-ka aan ugu aaminsannahay nidaamka qoomigaan aaminsannahay
تاسويان وادما سنتين كوميشنر كحجانكا كوميشن كبوليس كدولة ديجانكا سومالي دار ردات كوميشنر علي عبد الجبار وحفيز كيس ورئيس كوسي يسار تي في هيا فرين هذا قدري دات كشر وضياش دون يهنا يبلش ده يسكون لفتان تاسنا يتهي ريب بيانون أسر تجلينين أدن عقل كوميشنر كحجانكا يا حسين دات كوه هذا قي إذا مدة ديجانكا والله كلا دري أدبات هذا أمني أبو ريهنا يسن أسر تجلين حسر هذا هاي وضن يذا أود إذا إيه مش شرع بلجوهر تجي دونه سدوا كلون حدودها ديجانكا يتجودها بس ده هرسك هذا الله سو جينا بتجلي هذا بلش ده وحقال لنا ما أنت وأن هل كان حفيز كا بوليس كوميشن كا كذا لنا وأن فرحين بلش ده إن أنا بقول بنا ربا إن دت كون أحسن أما بلشوا أنت يذا قالك وحلنا هاي دقنا شها يحصلون ذو وامد قاليا وين أنا لشانه لما أنت جبهان أنت نو استعنو ويا هدي أنا بلشوا ذو بربر استعين أمن يذو أسكري ما إلى لي أمني وها أمني إلى لي وبلشوا بلشوا القريب هذا كله دوان ما داموا هاي عدة أمني إلى لسا بلشوا أنت يذا قالك وحلنا هاي een abniga halka u taagan yahay iyo meel ka si wanaagsan inuu noo ahaado insha Allah hadii la ilaahdo halgu wada dadaalo een digma iyo gobol iyo meel kasta iyo tuulo kasta iyo qabalo kasta oo muwaadin waliba joogo nabad fiican ee quruxda badan ee lagu naloonayo iyo sida aanu laalana cid keentay waa idinka een marka inaad halka ka sii wadaan ayaan insha Allah hadii la ilaahdo yaan idinka rajaynaynaa fariin dheer iyo fariin gaaban aan idinku gudbinaynaa insha Allah hadii la ilaahdo een cidii xaaladda dhinaca amniga wanaagsan ee wax tabasho ka qabtaana bini'aadam ilaahay uma khaldoon inta bini'aadam baan nahay insha Allah hadii la ilaahdo si degan oo habsami leh oo miyir qab leh intaaynu u wadaagno oo nolosha wadaagtaan in aynu wixii tabasho ee xaaladda amniga ka jirta wixii ka jira inaynu wadaagno inagoo wada jira aynu taana wada xalino hareeraha inagoo ka taagan gacmaha haysana ayaan iyadana taana idin soo gudbin lahaa een waxaan maleynayaa fariintaas bulshadeeda qaaliga ah inay si mugweyn inay u qaadan doonto una fahmi doonto ayaan rajaynayaa insha Allah hadii la ilaahdo oo si guudba hay'adaha amniga hadaanu nahay aan uga filaynaa bulshadeeda taas inta hadii aan kaga gudbo waxaa jira dad iska barakeysan dhacdo way dhici dhacdo sheydaan ku leedan yahay yaa mar walba way ka dhacdaa dunida kama aha deegaankeena kaliya maaha ama Ethiopia kaliya maaha dhacdooyin sheydaan ku leedan yahay way dhici cid baa cidan waxba aan ka gelin oo ay waxa ka qabtaa jirin dili si gardaraha u dili si idib daraha u dili waa dhacdooyinka adduunka qoraalada Ilaahay lama celin karo waxyaabahaas dhacdooyinka ee dhaca dadka sida xun u fikiraya inay ka faa'iideystaan bulshadii ay isku sii kiciyaan rabe ee doonaya inay intay gashi ka dhigtaan dhacdooyinka khaldan ee shakhsiyaad khaldan oo sheydaan ku leedan yahay ka imanaya kuwa inay ka faa'iideystaan intay rabaan bulshada jahada ka lumiyaan deganaanshaha iyo xasiloonida inay khalkhaliyaan raba cod dheer iyo cod gaabanba waxaan leenahay tiina ma noqonaysay edaabiyaasha waxaa idinka fiican deganaansho la'aanta aad jeceshihiin deganaansho inuu jira idinka fiican baan shakhsiyaadka tirada yar leenahay ee bulshada inay si kale u jahalumiyaan raba waxa weeye markaa mar walba waligeed iska soo jiri jirtay inay beelo isku dhacaan waxay wax la isugu yimaado waxyaabahaana dee dhaqan baa la soo lahaa bulshadu habay u xalisan jirtay ay u lahayd marka waxyaabahaas habkii ay ugu haboon tahay ayaa waxa hadii la yiraahdo ayaa loo xalin laakiin ma noqonaysa inay shakhsiyaad ama waxaan ahay maxay baan ahay qurbajoog baan ahay leh ama shaarad badan oo kala duwan xiran oo matalaya in ay ka faa'iideystaan taa ma aqbali doono insha Allah hadii la yiraahdo waxa weeye bulshadu si ay deganaansho iyo xasilooni u hesho dadkaasi si aynan uga faa'iideysanin wixii lagu xallin karo ee xal u baahan in lagaga hortago awood ciidan baan kaga hortagaynaa wax la isbaryayana ma aha deganaanshaha iyo xasiloonida bulshadu inay deganaansho hesho ama xaalad isku dhac oo beeleed in la xakameeyo mid la isbaryaya la istuugayana ma noqon doono
من نقول ده انتصر رين تشرع جمد لاستوجا الله إسبريا إن النقط إن حب كمر كاسالة هاي هاي ده حب نجمر كانون هاي أنا قال لفت يد سو سوبي بانون هاي وشيت ده يدوما لكن وحي نجا دمن نجا قالوا عن بلش ده يدو ست هسان ده جناشلة إذاب لأخلاق كتشرت أي نقط تلمام كرتها يوران كرتها وحاء يوحاء وايد كخلطان توسية وحورنا وحوي بلش هذا ونعكسن قال لك أي فكر كونعكسن له هي إذا ما ذا أي وكيشين أو إسكاشنا يا أي وحاء صدنا كأود بدن جهة ونعكسنا أود قدونا إن شاء الله هدي على إذا هذا مركبتك آخر هي بمحلنا هاي نميه تحذر إذاب يشاد دنتي نكرت دنت أمضى ما هيسان مركبنا دنا هكار كيد كشرتان كبحاء أوشوجا أيضا كقول بابي يقول هي رنهان تور ريودين waxay u riyoodeen waliba habkii ay al-shabaab soo riyootay barigii ay ciidanka military ee Ethiopia oo qoyiga dalka kaga jiray hawlihii ka jiray ay al-shabaab istiri ciidankii qaranka ee dalka ka jiray wuxuu jiraa meel kale halkan dalka ka dhaha Soomaalida masakiinta sidee u guul dareysatay u hoogtay kuwaasi ay u soo riyootay taasibay iyo kuwaasi u riyoonayaan ciidanku sidii si buu yahay wax la kala diray ma jiro ciidankii bilaysku isagoo labadii arimood buu way xoog bateen tii bilayska caadiga way xoog badatay tii liyu booliskuna way sii xoog badatay iyadoo awood boolis oo sharciyeed leh oo qodobkii la cuskanayay sidata yaa ayaa bay sii jirtay wax la kala diray iyo wax weeqmay midna ma jiraan xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Godayaha ayaa ardayda fasalka 12aad ka qaaday imtixaanka tijaaba ah oo lagu xaqiijinayo heerkooda aqooneed falo murtaas ku saabsan sidoo ay geeriyahayga maxamuud xashiguri xafiiska waxbarashada maamulka magaalada gudi ayaa ardayda fasalka 12aad ee dhamaan dugsiyada sare ee magaalada gudi ka qaaday imtixaan tijaaba oo lagu xaqiijinayo heerkooda aqooneed imtixaankan ayaa laga qaaday ardayda fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2015 si uu gool xad ugu noqdo imtixaanka rasmiga ah ee heer qaran ee dhawaan ardayda laga qaaday doono jaamacadaha dalka madaxa xafiiska waxbarashada maamulka magaalada gudi mudane maxamuud daahir oo goobjoog ah imtixaankan ayaa sheegay in imtixaankan ay soo diyaariyeen xafiiska waxbarashada maamulka magaalada gudi iyo kaashanaya macallimiinta wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada waxaan maanta ka dafuray dugsiyada maamulka magaalada gudi gaar ahaan kuwa sare gaar ahaan fasalka 12aad labada waaxoodba natural science iyo social science ba imtixaan model ah ama dhaxdhaxada kaasi oo aan ugu gogol xadayna imtixaanka qaranka gudahan ardayda fasalka 12aad ee deegaanka iyo qaranku ba ay waqti dhow ugu dareeri doonaan jaamacadaha qaranka imtixaankaasaga ayaa waxaan uga golleenahay inaan ku tijaabino heerka ardaydu ay ka taagan yihiin ee waxbarashada ay muddo dheer soo qaadanayeen gaar ahaan 4 maado oo ay ku qaadanayeen programka remedial programka 4taasi oo ahaa physics-ka chemistry-ga english-ka iyo xisaabta marka 4ta maado waxay u kala yeelan laba kamid ah waxay waxa wadaaga natural iyo social ba labana waxay gooni u yihiin ardayda naturalka marka 4taasi maado oo ayaa waxa xafiiska barashada deegaanka soo diyaariyay dokumenti qurux badan oo isugu jira cashiro iyo su'aalo marka muddo 2 bilood ah bugaagtaasi sida fiican loo soo qoray ayaan ardayda siinaynay intoodii badnaydna way dhameeyeen ardaydu marka si aan u ogaano wax ay ka fahmeen ayaa waxaan u diyaarinay imtixaan kooban oo laga soo dhex diyaariyay materialkii noocaas ah ee xafiiska barashada deegaanka 4taasi maado ka soo diyaariyay marka macallimiinta dhigaysay ayaan u direynay su'aalo keenan ilaa sagu kala duwanaayeen su'aalihii noocaas ah ayaan markay imtixaan u rognay imtixaankii markaa maanta aan ka daafuray dugsiyada maamulka magaalada Godey hadda dugsigaan aan dhex taaganahay waa dugsiga sare ee Gaasleyli ee maamulka magaalada Godey arday badan ayaa u fariisatay natiijadana waan soo saari doonaa sidoo wax noqdoon ardaydan mar labaad la wadaagi doonaa ardayda dhiran ee dibcaha wanaagsan keenana waan uga mahadcelin doonaa kuwa kalena waxaan u sheegi doonaa inay korriin soo sameeyaan isla markaana ay soo dadaalaan si marka natiijadooda iyo wax qabadkoodaba ay ugu dhiraadaan ardayda kala soo gaadhaan dhankooda ardayda ayaa sheegtay in ay rajaynayaan in imtixaankan ay ku eegayaan halka ay joogto heerkooda aqooneed sidoo kalena ay ugu diyaar garoobayaan imtixaanada kale heer dal aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qaadano imtixaan kaas ay noo soo diyaariyeen gudiga ama xafiiska waxbarashada maamulka magaalada gudi kaasoo aan filayno inaan natiijo fiican ka keenno even hadii aan natiijo fiican ka keenno waxaan rajaynaynaa sidoo kale inaan kaas si la mid ah aan ka keenno natiijo fiican sidoo kale mar labaad waxaan ugu mahadcelinayaa gudigii soo diyaariyay imtixaankan waxaan halkan ka cadeynayaa maanta inaan imtixaan u fulistay
امتحان كاسو صوت يارين معلمين تندا امتحان كاسو امتحان تجابه كاسو امتحان كوجديدي سا يا صوت الله قاضي يا تهي ان امتحان كا ناشونال اكسام كا ماتريك اكسام كا سان بعث عن وكين لين وكا سداس قلنا ما انت عن اوفر السنه امتحان كا معلمين تاع صوت يارين فحان ادو فرحسن هاي امتحان كاسي وان ايضا عن هدي عن كان نتيجه في عكا كان مكان عكا كاين دونو وجديد يا صوت الله قاضي تهي معلمين ان اقدر اي امتحان كاس كره اي نقطه ان امتحان كاس كره اي نقطه يعنيها هاغاغ داوديال ولي واحد نقلا سوتان تلفزيون كا ديغان كا سومالي دي اس ار تي في مركنا وركو غدبيان.